kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo. Idil ahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee rarihaya TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. barnaamijka daawadayaal hadahaan oo kale ayaad kaga barateen in aynan idinkuga soo dayno shaashad TV-ga Shabeelle iyo raariyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho. waxaanu barnaamijka idinkugu soo qaadnaa mowduuc aan markaas u aragno bulshada Soomaaliyeed inuu muhiim u yahay in loo gudbiyo. mahadaa ka gaarto maanta barnaamijka waxaa marti inoogu noqon doona haddii eebba laga helo Dr. Maxamed Aadam Cali oo bulshadu ay inta badan u garan ogtaha Dr. Caseer. dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Horseed Watch and Optical Center ee magaalada Muqdisho. 10 sano iyo dheeri ayuu dhakhtar ku shaqeynayey cilmigaas caafimaadka. dhakhtarka ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo aynu ku soo dhoweyn doonaa haddii eebbara laga helo. mar kale ku soo dhawaada barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. Dr. Maxamed Aadam Cali, soo dhow marka hore barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Shabeelle TV. waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi barnaamijka igu marti qaatay, waana ku dhowahay. waa mahadsan tahay Doctor. barnaamijkan sidaan oo kaleeto ayaan dhakhaatiirta ugu marti qaadnaa si bulshada Soomaaliyeed u gaarsiino wacyigelinta caafimaad iyo talooyinka caafimaad. maantana waa ku faraxsanahay inaan kula fadhiisano daawadayaal. dhakhtarka waxaan ka wareysan doonaa haddii uu raalli ka noqdo. 30 daqiiqo ee barnaamijku hawada ku jiri doono. caadka indhaha fuulaha ayaan ka wareysan doonaa. dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Horseed Watch and Optical Center oo ku taalla magaalada Muqdisho. muddo 10 sano ah ayuu dhakhtar ku soo shaqeynayay cilmiga indhaha. bulshadana waxa ay inta badan garan ogtahay dhakhtarka Dr. Caseer. Doctor, waa kaga mahadcelinaynaa waqtigaadana hortay. markale anugu kaaga mahadcelinayno kusoo dhaweynayna, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa waxa uu yahay caadka indhaha fuula. aad iyo aad aa umahadsan tahay. horta haddii aan kusoo dhawaado caadka indhaha fuula, waa caad fuula bikaacda isha oo loo yaqaan lensiga. lensigana waa qeybta oo isha oo ka gudbo iftiinka. bikaac maxaa kala jeeda marka? bikaacda waa meesha oo isha iftiinka ka gudbo, macnaha bikaacda meesha la dhaa oo lensiga loo yaqaan lensi, bikaacna waa la dhaa. waa gartay. marka halkaas ayuu waxaa fuulaa? oo fuulaa qaa caadka. caadka. waa gartay. maxaa sababa marka caadkaas inuu fuulaa? horta caadka waxaa sababa cudurro qaar way sababaan, sida sukarowga oo kale. qofka markuu qabo kaadimacaanka oo kale caadka uu fuulaa. waxaa kaloo sababo dadka haddii daawooyin badan la isticmaalo, daawooyinkaas sida kaniiniyaasha xasaasiyada oo kale, dadka badan zaid ku isticmaalo iyadana ku sabaysmaa. waxyaabahaasaa sababaan. marar qaarna waxaa sababa jug ku dhacdo isha. marka jugta caadiga farake adoo ilsho gacan kaaga dhacdo oo kaleeta, ama jug oo xoog oo dhaawac geysato baliisha qeybta lensiga la dhahayo, ama baliisha isha jugta gaarta ka bacdi way keentaa. mararka qaar waxaan aragnaa qof jugay gaarto oo ay gududan tahay isha. marka guduudkaas isha laba qaybood waay, waa qeybta maduuda oo korneyda loo yaqaano oo jug gaarto. jugtaas gaarto qeybtaas waxaa ka hooseeyo baliisha. baliishaas marka jugta ay gaarto waxay isku bedelay iyada baliisha asal ahaan waxaa waay transparent waay. transparent waxaa la waa wax gudbiyo shafaaf waay. marka jugta markay gaarto waxay noqonaysaa adeeg ay noqonay. marka waxay gebi inay gudbiso aragii layskii waxaasi gebi. marka taasaa marka waxa loo yaqaanaa caadka aragga. qofka caadka inuu fuulo marka maxaa u suurtagelinaya? ma nafaqo darraa keenayso? ma xanuun baa keenayo? walaa horta nafaqo darana way keentaa badana marar qaar. marar qaarna waxaa keento qofka oo agekiisa oo da-da gaaro. marka waxaa u badan da-da. marka qofka hadduu da oo kini da uu gaaro
oo old age oo noqdo kale qof oo waayeel camal oo noqdo uu ku bilaabanaa caadka uu gaara bulshada caadiga ah iyo medicalkiina inay la isku sii aqoonaa suurtagala dadka daada sa age-ka medicalka aad taqaanin muxuu yahay age-ka medicalka wuxuu ka bilowdaa afartan uu ku bilowdaa ilaa 70 ilaa 100 intuu qofka cimri ilaahay siiyo oo meelahaas uu badan yahay waa marka lagu soo tumxitaa oo qofka age-ka ay u suurtagelinayso leannuhu waxaa keenaya horta baliish waxay ka samaysan tahay brotiin marka qofka age-ka uu gaaro brotiinkaasaa jajabaa oo isku imaana wuu adkaa markuu adkaado wuxuu isku bedelayaa caad waa marka transparentiga ka dhumaayo waa macnaha inuu iftiinka gudbiyo gudbiskiya ka dhumaayo marka taasaa keenaysa marka inuu ku sameyso maxaad xasuurtagal dad noona daawanaya inay isweydiiyaan sidee ishu brotiin u isticmaashaa sax isha macnaha iyada ma isticmaasho laakiinse maadida ay baliish ka samaysan tahay ay brotiin ka samaysan brotiinkaasay ka samaysan tahay waa wax adkaahayo oo caadka isku bedelayo shay walba wuxuu ka samaysan yahay marka isaga wuxuu ka samaysanyaa brotiin ha noocyu leeyahay waxaa kamid nuuc oo hadda ka hadlayo kale sida age-ka nuuca da-da nuuca kaleeto waxaa jirto congenitale oo qofka ku dhashto marka oo ilmaha dhashtaan oo kaleeta caadka uu ku dhashtaa waxaa kaloo jiro nuuc kaloo loo yaqaano cortical oo ah in caadka uu kasoo bilowdo baliisha geesaheeda oo kabacdi soo aado dhexbartanka iskugu imaado haddana mid kale waxaa uu daran jugta markaas way keentaa iyadana caadka marka nuucyadaas ku weyaa marka caadka mid marka dib istaagno kan age-ka waa sheegtay hore u sheegtay bal kan congenitalka sidee qofka in waalidkiisa ay qabeen oo ku imaanaa ma xanuun hooyadii markaas intii uur ku jirta u ahaay ku dhacay ku imaanaa haw maya kan congenitalka ma la dhihi karo hooyada cudur ee qabto ku imaanaa waxaa sababi karo inuu isaga cunuga naftigiisa uu jiran yahay way keeni kartaa cunug inuu nafaqadiisa yartaan way keeni kartaa waxay keeni kartaa cunug inuu infection oo soo qaaday way keeni kartaa iyadan meesamarka intuu caloosha ku jirana waa laga yaabaa inuu ku samaysmabo oo isagoo ka taragtay qababo ama caadka qababo inuu yimaado adduunka oo ku dhashokahor kahor kahor qaybta caloosha gudbaya marka uurka ku jiro marka jugta waxaa waaye baliisha jug gaarayso markay jugta gaarto baliisha waxaa waaye shay shifaaf ah oo wax walba ka gudbaan markay jugta gaarto sida example haddaa soo qaadano barafka oo kale barafka waa cad yahay laakiinse markaa garaacdid waa adkaana hadgoo adkaado waxaa ka dhumaayo gudbintiya ka dhumayso marka gudbintaasa marka waxaa sababkaasa waxay tahay caadka oo keenayo inuu oo adkaado jugta taasaa keenta marwallahi caadka waxaa lagu gartaa inuu qofka arigiisa caad soo galo ama waxyaaba iskaga darsoomaan sida haddii oo qofka oo nalkao kala fiirinayo inuu arko waxyaabo nalku wareegsan taas way keeni kartaa waxaa kaloo keeni karo inuu qofka shayga labalaba u arko lano laga yaabaa hal il inay caadka ku badan yahay isha kaleetana caadi tahay marka ilaahay wuxuu nu sameeyey labada il inay baaralay wax u arkaan si isku mid inuu wax u arkaan marka si isku mid marka uu arkaayo hal iluu wax ka arkaa isha kaleeta waxay sameeyan marka inuu suurkii ama sawirkii ay qalado oo shayga laba u arko taasaa marka kamid ah waxaa kaloo kamid ah in oo qofka qiiqiic dareemo marka wixii ka fog oo kaleeta oo boorboor camal u arko waxaa kaloo kamid ah inuu qofka kalarada kalarka oo khafiif u arko marka midabkan guduud u ahay guduud bibiyo u arkaa hadduu yahay cagaar dhinjar u ahay cagaar bibiyo u arkaa marka midabadu khafiif u arkaa marka qaybaasa ka midabada ka saari waay ma la dhihi karo caad keliya leanno midabada waxaa jirto jiro lagu dhashto oo qofka midab dhan arkeen midab nuuc midab oo ka dhumaya jirto laakiinse badanaa caadka haddii qofka ku imaado inuu midabyada khafiif u arkaa lagu arkaa taasaa ugu badan mara oo si fiican kala
سفعم كل سارو يا مدير بدر قف حركة سدى أرنيه أو لهي همك بيجت الترقي واحد عاد كقبة مسحنا عاد كقبة هاي لأنه قفك هدي ودقوا جارو إنه قامع إن أوهس استا سو وح في عنو أركب لتشيد كتيرتي مد كتيرتي قفك إنه أروري هاس كم حيتها وحيتها هاي لأنه قفك هدو مالين أوجوجو عادك وحو كؤادة دحبرتك وكؤادة دحبرتك مركو كؤادة قفك وحو سمينا إنه سو في عن سو وحو أركو وصو قابين عمركا إنه دا إريدو وحكا أركلاي وصو قابة سو وحو أركو تساكين يا سمار حنوم والبيو حروبنا اللي أكوبيشنال بيريو صح مركا كاترك تيغان اللي هو متجري أو مكو بلاوضو إلا يهركاس قفك مركو قارو وسكدري من كرالي ريا متجري حرطة عادك سي ترتيب ترتيب وقبل أوضاع مدة دير وإيش أوقفك هاي كرا ما كمل ليك على حلي هبل يا حلي هبل لقيا بسو كنجن تال هاي إنه كوي نادو وهدو تل أركو مر كوي نادو إنه صو سفع مصابه وحلا يا بسو دق جاري وأفرتن كوك على قبل أوضاع تضوات الوقوع خلو مر كهذيك مر كفرق قال أنت صو ده حس مر سو بارتن مر كوكو قد أوقفك أنا أرجع سعدي وحلو برا وحجر بريتانو كاس عيد هاي، نسيت أقول إيجارت واحد الله يجرو، أو أرق الوعب يرو، أو الوفيري هاي، كمبيوتر يجرو الله صارو، أو أرق كوشي جاي، وحاك الله يجرو قفك هذا كدري من سبب مركا وحياوي أو أو تلمي متى وشي كرين، تساكيني سمر. حرفا ما لدين كوه قرن دينا سيد داداش أركران حرفا سيمشي دين كوه قرن أي دتك ترى هذا الشيء سوق القوانين البغبغ قبنا سوق أركو معظم بهاي مايا ملديه كار لأنه عاد ك وحك وحلو دريم يا كل ورا وحكو فيرني سب كمبيوتر ك وسوق أركي مركا أريدت كبعد ومركا عبر كساريس أو كو حقيقة سنس إنه عادي هاي إنه عذر كليا كمبيوتر الصوصارة كبعد يا جود بيسا مركا أف باريسا مركا قفت عادي يا مركا في رسنة وأركي سا إنه بلش عدان إيه تاي أركت هذا عادي أبو أركي أبو مكي أنا سو عاد كأنا أركت هذا دار أم أركت هذا دو إيلوند وكين كرا سيدة مركا قفك أركت هذا دار كلمي سو عاد كمركو صوب سلاطو مركا بري ماجور إي ماجور على كل سارة إنه بلاو يهي إنه لمسترمو مركا قفك مركو بلاو كوي يهي وهو أركيا وحي هرتا كسوجلا عريام عريام كسوجلا كبعدي ترتيب ترتيب سو صو هذا هي روحو جارة إلى هل متر لاو متر سدة متر كبعد روحو جارة يا هند موش حلاي أو جامان ونحسك بس كبعد روحو سي جود بيا بي إل بريلبشن لايت إنه افتين لي أرك مركا استبيدا سو مرة مركا قفك المشكلة كل ما هو واحد يشرح هذه ركوبا صح استبيدا سأشرح هذه مرك استبيدا أشرح هاي كان كويت وحواي قفك استبونك وحو أرك إما بلور الفيشن الله هاي قفك وكجر شعاع أرك شعاع كسو جلاي كبعدي وحو بلاوة مرك إنا استبيد يسوق قدبو أو ويحي أو حل متر وكلاتة أو أرك واي كبعد يسوق قدبو كبعد وحو إمانة يا إنا هاند موشن جارو أو معنا قفك جمعان ونحسق على أركاي. كبعد هو جاري هير أو إفتين لو أركو. هدي أو هير إفتين كأركو ورجال هدي أو إفتين كأركو إيش أتقالين ملابو. أمريكا وحنا خلنا نساس. أنت بدن إيش في شنارة كلها. صح. إكفيشن كسبها كلها عقيد مكان قكرة إنه كتر في سوينا. هدي أو إنفكشن ك وحاجر كو أو كله عبليشة. يوفي أو يوفي الله يو. هدي بليش إفكشن إيجار مايا بليش وحواي مش مذو بؤدو كتحت على أو كجرا مركا هدي أو إفكشن مش أزجرتو وينقان يسا إذا أنا وأتكاي كبعد إنه هينقان يسا حب بس كبدل يسا إفكشن كسمع أنا كرا مك بارس عيد ما هي إفكشن عادي وهاي إفكشن وحونك كرا إفكشن كأو قب يوفيات سكينه وإنفلاميشن كده أو قبته جذها أو إيشة تساكيني سما دتك انت بروح حقنا هنا كل عام حنون او لا حق دافك الحاس صح لا لو انت اللي في سيري سما ايش هي قفك حنونك ساعات كبار هرتا قفك دافك او جيسنيسو دب مجيسنا دافك او مسبب كارو عاد لانه دافك هو كل دعاء قيبت كبحسن ايش بلان كده سيدا قيبت عاد او اسكليرا لو يقانو كل دعاء مرفق قيبت اسكول دعاء
qofka daafka meeshaas soo saameeyna gudaha muso gudbiso marka waxa cilada keenay waxa way marka baliishu gudaha ku jirto oo infection gaaro taas ay keen karto waa karto wax yar marka waxaan noqonayaa in si guud dhaqaatiirta indhaha waxa la ku eedeeyaa mar walba qofka uu tago ogyaalo iyo gooji u qoraan saa maxalada dadka jirta misaadilka uu ba ganacsiga ka noqoto taas ma la dhigi karo ganacsi waay laana qofka ku imaado baaritaan u sameeyay hadii u baahayay goojo goojo la siiyaa hadii u baahayay arigiisa oo laciif yahay dad waxa jira arigooda laciif yahay oo xubna ku jirin marka okiyalaha saas ay u saacidaan okiyalaha waxa kamid tahay daawada oo isha oo goojada loo qoray bedelkeeda okiyalahaas waay ilma yar yar oo arkaysa dhaqaatiirta okiyalaha qoraan saa cunuga yarka waxaa loo qoraa cunuga yar markuu uu yaryahay waxaa jiri karta wax ladhahay myopia oo araga dheera qofka ka maqnahayo araga dheer inuu ku dhashtaa laga yaabaa oo aragiis ama uu yahay hereditary ama uu yahay dhaxal ahaan inuu yahay laga yaabaa oo waalidkiisa abis uu okiyaal isticmaali jiray ama hooyadiis okiyaal isticmaali jirtay marka saas way keenaya marka cunug yar in okiyaal loo qoro taasna way kaalmeyna xataa aabaha iyo hooyada hadii ay okiyaal isticmaali jireen laga yaabaa awoowgiis iyo wixii ka dambeeyay inay isticmaali jireen oo meeshaas jinaatiga oo ka wato taas ay keeni kartaa mararka qaar waxaa dhacda laakiin isha waxay ka mid tahay xubnaha aadka loo ilaaliyo oo qofka bini'aadamka oo fatal organism waxa ay ka mid tahay saa daawooyinka aad u qortaan inay qofkii alerji ku qaado inuu waxyaabo ku sameeyo muhiimna marka hore fiirin qofka daawadan waxa uu ku noqon karo iyo reactionka ishiisa ay la sameeyo taas waxay ku xiran tahay qofka dhaqtarka u tago dhaqtarka marka uu tago baaritaan saxan oo sameeyo daawada ku habboon uu qoro qofkaas allergy muu qaadayo waa dhacdaa inuu qofka inta dhaqtar u tago waa la wada gashada shaarkii dhaqaatiir badan baa joogta dadku ma kala saari karaan daawa qortaan dina qofka marka daawadii uu qaato oo uu soo isticmaalo dib waxa uu soo noqdo asiga ilmeynayo oo ku haya dhibaatadana kala soo kulmo haddii ay dhacdo waxaa la rabaa in la xaliyo oo macnaha daawadaas daawo kale waxaa jirto kahortag u ah idan daawadaas kale la siisay xasaasiyaddaas ama allergigaas ku kacay oo ugu yaraado taas ma la sameeya laakiin waa in laga fiirsadaa may waa laga fiirsadaaba leanna waa la yaabaa qofka jiinaadka u qarsan antijiinkiisa iyo antibodigiis diidaya adi ma ogeed ma fahmina adigu u aragtid inaad daawadan dadaal aa u samaysay oo daawadan aa u qortay dadaalkaagii kabacdi jiinaadkiisa jirka ku jiro inuu diido oo u fahmo antibody baraanka imaada inay tahay oo reaction ka sameeyo way dhici kartaa marka adi mala dhihi karo dhaktarka qaldan oo daawo qalad u qora mala dhihi karo marka manka saas waxaa dhihi lahay bulshada saas u fahmaan laakiin dhaktarka maxay tahay waajib saar asaga soo marka uu observation uu sameeyay soo u arkay oo u daaweeyay waa laga yaabaa inuu jirkiisa oo jirka qofka bini'aadan gudihiisa dhaktarka manka warhaayo marka waxaa laga yaabaa inuu reaction oo degdeg ku dhashto isla marka qofka waxaa ku habboon inuu dhaktarka ugu soo noqdo si falcelin uu u sameeyo dhaktarka dhaqaatiir badan waxay aaminsan yihiin dadka bukaanada inay qaladaad badan leeyihiin oo dhaktarka markay ballan la qabsadaan aysan dib ugu soo noqon daawada siiyo sideeda uusan u isticmaalin ma dhacdaa taas mase aragtaa way dhacdaa boqolkiiba boqol marka dada qof daawo u qortay laga yaabaa inaa qaabkii ama dariiqadii aad isticmaal u tirahay aanu u isticmaalin waa la arkaa daawo iyo soo naqaatiri adoo la soconaysa xaaladiisa oonu ku soo noqonin bilka baad ku soo noqda niyo daawadii wax ma ka dhiifin oo ku dhaho marka taas cilada bukaanada iska leh marka waqtigaas siisay inuu waqtiga ku imaado waqtiga dhowro oo dhaqtarkiisa la xiriiro qof walba waxaa rabaa dhaqtarkiisa inuu u noqdo si oo uu qaato ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo daawadiisa iyo talada waxaana muhiimsan in daawada qofka marka loo qoro qaabka uu isticmaalo la uu isticmaalo taasaan kula talilaya marka dadka hagaag daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka la hadal dhaqtarka rarig t v-ga shabeelle ee magaalada muqdisho barnaamijka waxaa marti igu ahmaaday ka gaartay dr maxamed aadan cali oo bulshada uga noogtahay dr caseen dhaktarku waxa uu ka howlgalaa xarunta horseed wod and optical center ee ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan isgeyskoolada dhaktarka waxaan ka wareysanaynaa xanuunka ama mawduuca caadka indhaha fuula qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay xalku muxuu yahay marka doctor caadka iyo qofkii ku dhacay waa idiin yimid waad ogaateen muxuu xalku daawaa la siinayaa see loola tacaalaya waa mahadsan tahay horta qofka haddii kuu imaado oo xal oo daawadii horta qofka markuu kuu imaado aa aragtid inuu caad oo qabo oo ishiisa caad ee gasho waxaa kula talinaysaa inuu qaliin la sameeyo oo qaliin loo sameeyo si oo xuubkaas loo qaado xuubkaas bedelkiisa baliin loo gelsho si wax u arko
marka xalku ugu dambeeya waa qaliin. Dad badan oo Soomaalida qaliinka waxay ka aaminsan yihiin. Sax. Si uu dhadhacsiin dadka qofka inuu qaliin yahay uu ku caafimaadayo haddii Ilaahay ugu daro. Waa mahadsantahay horta qofka kuu imaaday. Waxa uu dhaadhici kartaa dhaqtarka iyo qaabka qofka uu la xiriiro oo uu la sheekeysto. Laana qof badan oo qaliin ka cabsoosa jirto, qofku dhaysa anigaa oo qaliin magali karee oo kiyaamo lagu bedeli kara. Marka xilli oo kiyaalahan uu dhaafay, marka qofku waxa uu noqonaysaa in qaliin ka dhaadhicisid oo qaliin oo ka aqbalo, kibaadin qaliin ku habboon u sameeyis. Kibaad saas oo. Qaliinkiisa ma kala istaajiib sareeya? Oo qaliin ma kala sareeya? Hal nooc waa qaliinka. صح فهمنا حل وكيال هي الحركه او البروفيشن او ليه ما جرت عاد حلي هوره ادو ياي بري ماجور كمركه واخ لو يقانو وقت هوره ادو عاد كو ياي وكيال ولو كالمي كرا كالمين واي اي ما داو مو اهم واحد كالمات يو كالمات او كيالاس وكان اسمح بسهل يعني وحو سهل انه ارق خوغا او كلير غري او ارق خوغا او افتيما تاسا كينيس عاد كي ام بابا عاد كم بابا اي عاد كو واخ بابا اي ما مره ادو عاد بلاودو waa soo ku bilaawday markuu ugu dambeeyay wuxuu gaaray xeer qaliin lagu sameeyo marka koortag male wuxuu leeyahay daaweyntaas oo qaliinkaas loo sameeyo ichka qofka marka ku xirantaa qaliinka sameeynaa oo ichka waxa uu geysanaa qofkaas inta qof da'ayay yahay inta qof dhaniiray yahay caadka qaadistaas ma wax oo geysanaa ma jirto laana qofka hadii uu ichka uu ku gaaray age ay tahay in qaliin loo sameeyo oo soo argis soo laabto marar qaar waxa dhacdo qofka daana la qalin inuu cudur kale uu ku sababo sida biya oo indhaha galaan oo kala keeno oo xanuun qofku ku haayo waa laga yaabaa inuu keeno marka sidaas dirteed waxa u fiican qofka diibo age oo bislaado oo maajur uu gaaro in qalin lagu sameeyo subax uu arko isagana taas oo isna u miyimsan dad badan waxa aan daawanayay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo ku nool oo wadanka tirsan yahay hadda dirtiisa dadkaas markuu waxa uu inta badan ay dhacaan in loo soo fiiqay indhihi loo soo fiiqay caadka laga soo qaado qaabkii u dhaqmayaan dadka caadka laga soo qaado marka qofka hadii la fiiqo waxa uu miyimsan koodor inuu ishiis ilaaliyo yaano il la fiiqay marka la tafiiqitaan kale uu ma celi karo marka inuu infectionada wasaqda iyo waxyaabaha dib ku ah indhihiis ku dhawrto ugu fiican qaabkii loo ilaalina waa uu ilaalina qofka waa qof weyn waa inuu is dhowro waa oo macna gacmiisa wasaqda leh indhaha gelinin waxyaabo wasaq leh oo taabanin oo isha gelinin waxyaabo badan oo ka ilaalina san isha infection ugu dhalanin qaliinkana waa markay qaliin qofka lagu sameeyo waxa uu nugul infection inuu ku dhaco kibaad endosalmitis waxa la dhahay ku dhacdo oo aragii qofku waayo kibaad isha ay noqoto in la siibo oo la bixiyo oo dibdam uu shaqeynayo meeshaas marka waxa waay in qofka oo is ilaaliyo taas ay muhiimadeed tahay qofkii maanta la qalay hore ma ka soo joodi karaa salaadii maya qofkii la qalay waxa uu baahan yahay step step oo mara oo kooda hore waa inuu rubmashada iyo waxyaaba culus iyo waxyaaba iska ilaaliyo ilaa daqtarkiisa ugu fasaxo waqtiga oo dhahay maalmaha bacdi saas sameey maalmaha bacdi wiis qaado maalmaha bacdi sujuud waxyaaba daqtarka kala talinaya qofka markii la qalo qof walba waxay leedahay talo iyo tusaalooyin la siiyo oo markay qaliinka loo sameeyo oo dhaqtarka oo kala taliyo qof oo badan la qalay marka wax isweydiin karaan ee way weysaqadka biyaha maxay shan dhibaato u geeyeen horta isha weysaqad hadda ishu qofka dhaawac dii uu cusub yahay ma lagu la degdego biyo illa biriyak baad caadi waa wax ma dhibeyso laakiin si ku dhowr inta mis maxay u geysanayaan isha bishii waa laga yaabaa in qofka wajigiisa oo soo dhaqa oo wasaq lahayeen meeshaan qaliin lagu sameeyay laga yaabaa inuu infection ka dhasho oo taas keento marka inuu infection qaado qof ee wax laga cararaa biyo nadiif ah inay shaqalaan maaha maaha macnaheedu inuu infection isku keeno ah ee maana ishi biyo dir ugu shubtay wax ma ka dhibeys saara qofkii dhidhsan yahay inuu ah inuu wixiis galaan ka bacdin infection kursad ku qaado taas taas mushkiladu weyn taqaatiirta ka cabsoo taas waa dadku waxay ku dhigi karaan in aniga ilaa laga qalay gacan laga ma qalinay 2 kilo oo sokor hor u qaadana maya maana qofka rugmashada salee laga ilaalina inuu foorarshado laana meesha baliila ku jirto baliisha ila inta buskeed ka fadhiisaneeso inuu qofkaas is dhowraal rabo xitaa baliisha macnaheedu baliisha waxa way sida qofka u kiyaal loo saaray qab qofka markii u kiyaal loo saaray u kiyaali oo indhaha gudahood la galshay waa baliisha laana baliisha hore oo ku jirtay ama meesha laga bixiya baliil kale la gelinaa taasa marka
ilaalis u baahan marka bulishan loo saaray oo ku jiraysa wax oo ku jiray maya waa wax ku jiray waligaa wax ku jiray markii idaa waxay kala leedahay stevie kala leedahay ee to 60 sano jirto 120 sano konton sano qof oo 60 sano u qirta daa 120 sano u gelisid ma inuu gaarin laga yaaba leena marka hore waa idaa macnaheedu sano idaa le stevie kala leedahay maanka idaa da ku xiran da iyo kala leedahay marka hadii uu dhaco qalad dhaco ma dhacayo kuso raa cabir loo sameeyna cabirka saxana la siiyaa bis ma dhacayo ma dhigi karno bilaadala leh hadda ma wax saameyn ma ممكن sanis laana wixii oo each kiis ka badan gaaraya qofkaas ma fahmayna marka wax dhib ma keenays taas waa ma wayee dr asir muddo 10 sano iyo badadii aan ku shaqeynaysay caalamiga caafimaadka caqabadaha la kulantay hal iyo laba xanuun sheegta hatta caqabadaha ugu badan waxa waaye qof aa u dadaashay qalin u sameeyay laga yaabaa inuu qaliinkiis uu guuleysanin qofkaas waa laga yaabaa inuu dood iyo muran iyo afaar kale ku gelsan laga yaabaa marka dhibaatooyinka ugu badan waxa waaye dadkeena oo wacyi qabin macnaa waxay ku leeyahay aan waa la qalin maxaa oo wax dheer u arkay ah wax u dareem waay marka waxa laga yaabaa inay waqtigiisa dhimanta tartiib tartiib u soo fiicnaayso laakiin soo ku dhahay maanta qashay birih say wax u arki waay laga yaabaa inuu bil gudahood wax ku arko marka uu buubsiiska marka dadkeen buubsiiska u dhashteen laakiin tiktore qofka markuu idin yimaado waa qashaan deedna waxaad tiraahdaan intay la xirtaan hal la wado oo xarun gurigiisa la geeyaa ama xarunta isbitaalka iska joogo birisu wuxuu idin yimaada deedna wax waad ku sameysaan qofku uma sheegtaan shar waxaad ku sameysaan uma sheegtaan maanta waxaad ku sameysaan adinkan la isdhi karaa qayb ka tihiin wacyigelin xumada bulshada haysa ma la dhihi karo leannoo daktarka ani tiktore shaqsiyadeedii boqolaal qof usoo joogo oo ku dhahaysa maxaa lagu soo sameeyey oo dhaqtarkii uu isugu sheegin waxa uu maanta ku sameeyey iyo wixii shalay uu ku sameeyey may taas haddii dhacdo xataa leen waa laga yaabaa dhaqtarka inuu qaldamay waa laga yaabaa inuu xataa qofka uu si kale wax u fahmay waa laga yaabaa inuu dadka qofka bukaanka la socdo u sharxay dhaqtarka wax la sameeyey iyo wax la sameynay koodora qaliinka inta la sameeyo koor ah qofka processka iyo wax la maraa iyo wax laga rabo wuxuu sameey doona markaas loo sharxaa inta qaliinka la gaano koor loo sameeyaa aadka markaas uu muleeyahay xaalad degdeg ah oo qofka ishiis in kiis leeyahay loo qala si kiis markay jug soo gaarto sidee markay jug trauma kale ku soo dhacdo kale tahay qofka aan birog soo faniinto kale ama dadka isdagaaleen fiera lagu soo dhuftey xubki isla markii uu sameysmay waa qasab in qofkaas qalin degdeg loo sameeyo si loo hadhooti ishaas ay u noqonin wax la dhahayo holgab kasalo kale tasmaana dhiig iyo waxba fadhiisanaynaa soomaalida qof gudan bay arkayaan waxay leeyihiin dhiigga kuwa xirbay dhiigga isha gudaheeda gala hayfiimaalaa oo macnaha korniida gadaasheeda iyo balish intuu dhexlo gala marka qofka xanuunu ka joogi karinin marka dhiiggaas waa laga dhaqaa marka waa laga nadiifiyaa washing wax laaya loo sameeyaa isha la furaa qayb yar laga furaa dhaqaatiirta marka qaabkaas yaqaanay ka sameeyaan laakiin dad si ku aaminayaan waa loo sharxaa waa la fahansiiyaa waa shaala fata gogoy soo gaar maxaa kula talinaysaa bulshada taabanaysa bulshada ay daawanaysaa waxaa kula talinayaa in dhaqaatiirta la booqdo si oo looga helo information iyo warbixino oo ku haboon hadii qofka indheeyada ay ku aragto ceeryaamo iyo waxyaabo kale inay goobta caafimaadku ugu dhow tagto si oo talooyin iyo ku tusaalooyin loo siiyo dadka hadda adiga qaabka ula socota maanta qofka ku yimid bukaanad baad inta caashay daaweyn aad u qortay deedna maxafal ah oo sameysa qofka noo imaado marka daaweyn u qorno waxaa leenahay inuu soo laabo koodo registration aan leenahay waa la registreeyaa telefoonadiisa iyo wixiisa laga qoraa markaas waxaa la ama laba bir ama shan bir ka bacdi soo laabo hadduu ku soo laabto ka bacdi waxaa ka ogaanaysaa waraaqadii registration-ka aa qortay wixii daawo u qortay iyo qaabka u daaweysay meesha ka fahmiyo iyo cudurka u qabo waa ku qoran tahay waata marka dadkii qofkii daawo u qortay inuu ku soo noqday maxaa ka samaysan marka inuu isbeddel uu soo saaray inuu nusqaamay inuu maaragtay faa'iido daawadii ka helay inuu waxba isbeddel la kulmin alla fiiriyaa qofka koodor markuu ku imaado cabasho kuu sheegtay cabashadii ka qortay cabashada markaa qortay daawo u qortay soo noqoshada uu ku soo laabtay laba mid ay noqon kartaa
inuu daawadu ku bogsoodo oo alxamdulillaah daawadu ku fiicnaado inuu dhaw xogaa wax yar dareema laakiin si wili qofka hadii oo wax yar u dareemayo waxa la si dhameystir daawada ilaa muddo kibaadin iska jooji horseed xarumaha kale waxay ugu duwan tahay waxay leedahay maalin oo dadka gaar u tahay oo lacag la'aan ay tahay laga bilaabo subaxdii 2 saac ilaa 10 saac oo dadka lacag laga qaadin oo free taa lambarka lambarka lacag la'aan waxay shaqaysaa subaxdii 2 saac ilaa 10 saac bulshada ku daawanaysa waxaa dhihilahay in ay xarumaha dhaqaatiirta caafimaadka oo takhasusku u leh oo arrimahaas ku xeel dheer inay booqdaan si loo daaweeyo waaday daawadayaalintaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhakhtarka rarya t v ga shabeelle ee magaalada muqdisho barnaamijka waxaa marti iigu ahay doctor maxamed aadam cali oo bulshada ay u taqaana doctor caseer anigu maxamed cabdiraahi barnaamijka idiin soo saaray abshir qaare ayuu ahaa kaamirada tani barnaamijka mid lacaan intaan ku middoon nabadgeliya doctor aadam fagamaal waa mahadsantihiin shabeelle horseed watch and optical ayaa barnaamijka maanta aynu ku booqanay tani barnaamijka mid lacaan intaan ku middoonno nabadgeliya Allah is the you.